Abdirahman Mahamud Aidi Soltay ka duqa caasimada Hargeysa ee hareer fadhiyan ku xigeenka duqa caasimada Hargeysa Cabdi Axiis Haashi Cagaweyne iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dawladda hoose Axmed Yunus Juha ayaa markii ugu horeysay maayirka caasimada Hargeysa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee muddooyinkii la soo dhaafay. Marka ugu horeysa waxaan baaq nabadeed u joognaa beelaha walaalaha ay isku dilayaa ceelafweyn daan nahay maamulkii caasimada maayafii maayo ku-xigeenkii xogayihii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta dhammaan dowladda hooseba. Waxaanu leenahay walaalayaal, istiilka muslimiintu waa arrin foolxun, weliba khaas isku wada ah inaan yaabtigii. Waxaan leeyahay ilaahay intii dhimatay way dhimatay, inta kale aynu badbaadino. Waxaan leeyahay istiilka aad disho walaalkaa iyo inaabtigaa iyo adeegka iyo aad dishaa waa ahlu naagnimo un walaalayaal. Safeynkaas marka saa loo galana waxa weeyaan waa dembi weyn weeyaan. Waxaan leenahay nabad a la qaato. Dadka kale ee baaqyada colaadaha meelaha kale ka jeedinayna waxaan leeyahay nabad baynu ummaddeenu o dhan u dhan inagoo u wada dhanayno nabad ugu wada baaqno mooyaane. Nimanka magaalooyinka kale ka hadlaya colaadda horunaya waxaan leeyahay ilaahayna idin ku saamixi maayo, ummaddiisuna idin ku saamixmayso in cidda colaad hurisa ma aha nabadgelya inaynu ka wada shaqayno weeye. Waxaan leeyahay shacbiga nabaddaasaan ugu baaqaynaa anagoo caasimada ka mas-uulaa, iyagana waxaan leenahay ilaahay kala qaboojiyo, dhiiggu waxba ma keeno, hal la joojiyo colaadda. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soltay ka duqa caasimada Hargeysa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka xog warramay halka maray oo diyaargarowga xuska munaasabadda 18 May oo la filayo in dhowaan laga xuso guud ahaan deegaanada Soomaaliland. Caydiin Meyga oo ah ay maanta naga xigta 2015 bisha la qabanayo, taasoo sidii hore loo sheegay ayna ahayn waxa dib loogu soo dhigay, ayna ahayn hawl kale, balse ay tahay bisha barakeysanaya Rabadaan bilowgeedii ay ku hagaagayso. Taasaynu leenahay waa maalintii qarankeenna, waa Eidiin Meydii, laakiinse shaacaakii iyadoon xumaan la samaynayn. Waxa la samaynaya waxa weeye waa intaasoo uu bulsho iyo intaasoo dad ah ayaa soconaya Rabadaantiinay ku adkaanayso. Ma aha sababta aanu waxba ugu soo dhignay, ma aha macsibaa la samaynayo, maalmaha kale la samaynayo, ma samayno macsina lama sameeyo maalinta aynu qarannimadeenna. Cidda saa u dhigasaana iyadaa khaldan, laakiinse waxaanu leenahay waxaa la kala duwey bisha Rabadaan iyo maalintaas. Ugu dambeyn maayarka ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, asagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan xaaladda nabadgelyada ee dalka isla markaana ay si dhow ugu xidhnaadaan ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliland. Waxaan leeyahay guddoomiyeyaashii degmooyinka caasimada iyo xildhibaanadii ka wakiilka ahaaba in diyaargarowga oo si aada u wanaagsan loo sameeyo. Shacbigana waxaan leeyahay intaan ka taagin weli calamaanta qaladooda, qof waliba calankiisii ha ka taago, ha muujiyo shacaayirkiisii. Gana waxaan leeyahay gacanna waan ku dabaaldegaynaa, gacanna nabadgelyada lagu ilaalinayaa. Wixii aad dareentaan iyo wixii aad aragtaan xarumaha booliska iyo saldhigyada la xidhiidha. Aad ba u mahadsantahay. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.